Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Mugdi amal waya. En aniga xali dhaha. Alhamdulillah mustafa Ibrahim. En alhamdulillah rabbil alamin. Waxaan aad u mahadnaa aan kaalmeyna musaafo qabna. Dadka masaakiinta dhibaateysan ee walaalaha iska dhibaateysan qofka xanuunsan ina waxaan karankiin aan ku caawin karno ee masaajidka haduu oo masaajidda oo tabadayn yahay ina wax u qabano ee sida dugsi quraanka oo kale hadii dugsi quraanka macnaa oo dugsi yahay ina wax ka qabano oo markaas oo dadka walaalaha aan gaarsino saasi dadka walaalaha markaas wax noogu taraan ee maxaa kale aan tarnaa macnaha dadka walaalaha ee aan jecelnahay intaas waxaan u raadinaynaa in ay yowmil qiyaam ilaahay khayr naga siiyo ma nihin dad faa'iido doon ah dad aqal doon ah ma nihin adduunyada aan sideedaa wax la joogaa wax yar waaye maanta haddii daar dhisid lax buku matalee saxaaba un jirri aa samaysato dheeraysati le waaye guri haddaad dhisto isa saartid cudur aa samaysati le waaye laakiin haddaad macnaha dad walaal ee mase dhibaataysan a xuqabatid mase kaalmaysid beri haddaad dhimatid miisaankaadi qiyaamo ilaahay kugu kabaayaa marka ilaahay waxaan ka baraynaa annaga haddii dhimano sariirta meydka la qaadayo in la yidhaha anaa qaada anaa qaada laakiin taas alla-aanna waxay tahay jeceel darteed iyo qofku wuxuu samaystay waayo oo dadko dhan jecel yahay oo ilaahay mootadiisa mooto kheyraysa ilaahay ka dhigaayo waxaa kaloo jirto qofku markuu dhinto karfanta la gelinaa naftigeeda marka lagu gelinaayo ilaahay waxaan ka toognaa inuu karfantaa naaga dhigay karfan kheyraysan maxay karfanta karfan kheyraysan u noqonaysaa karfanta marka la gelinaayo qof waxaa leeyay karfantaana ma gelinaayo heblaa ee ugu wac heblaa ee geliso laakiin dad badan markay imaadaan la yidhaaho karfanta naa gelinaya anaa gelinaya anaa gelinaya taasna jeceel oo ilaahay xaggiisa ka imaatay waayo qofka intaas helana waa qofka ilaahay u gargaara waayo midda labaad mid saddexaad waxay tahay qabriga marka lagu gelinaayo oo eelka lagu gelinaayo lagu qaadaayo qabriga marka qofku galo oo dadkay galaan dadna waxaa leeyay ana ma gelaya adi gal asoodhig adi soo gal aad gal laakiin qofka ilaahay u gargaara wuxuu yahay qofka qabrigiisa inta la galo dad badan galaan aa la yidhaho hebelow ka soo bax ma ka soo baxay ilaahay qofkan ka soo dhigo aniga ayaa macnaha maxaa ii sheega aan soo dhigayaa taasna faa'iido waayo dadka marka faa'iidada u maleeyaan soomaalida adduunka joogta waxay u maleeyaan faa'iido in guri la dhisanaayo daar la dhisanaayo guri kala dhisaayo ay faa'iido u maleeyaan faa'iido taas ma ahan laakiin faa'iido waa waayo qofka bini aadamka inuu u shaqaysto yowmalqiyaamo yowmalqiyaamo adduunkan sideeda wax la joogayo malahan waa lagaba socdaa qof feeriya ma lahan haddii daar aad dhisatid oo mise guryo aad samaysatid amase wax uwaxaysatid waxba kuma tarayso laakiin waxa wax kuu taraa waxaa waaye haddaad aragtid waddo dhibaataysan oo jajaban inaad wax u qabatid haddaad aragtid biyaal biyi la-aan oo biyi la-aan ka jirto inaad ceel u qotid ceelashii oo weliba hadda u badan tahay ceelka inta la qodaa laleeyahay musqulaa laga dhigaaya taasna idan dhib badanaa imaatay inkaarta oo soomaaliya mase gaar ahaan beledweyne hayso waxay tahay wixii aa la samaynaya wixii soo qaado waxa laleeyahay dad masaakiin wax caawinayna ceelaa la qodaa lagu leeyay ceelkii haddana waa dib dambe waxaa laga dhigaya musqulaa laga dhigayaa waxyaalo badana aragnay marka jidaa la soo qaadaya jidkii sidii rabi dadka masaakiinta looma gaarsiinaya qofkaa jidka qabanaya naftigiisa wuxuu raadinaya interest u raadinaya marka lagama baxayo dhib lagama baxayo inkaar lagama baxayo marka beledweyne inkaara haysto oo xag i rabaan aaga imaatay beledweyne sanadkii hore koow waxaa dhacday lacagtii dhaca oo horaa dhacday lacagtii markii dhacday meeshii la rabiyey wa lacagtii waa dhacday maxaan ka qabsanaa la dhahay ma la samaynine balaayo kale haddana imaato lacag la tuula haddana imaato hadda beledweyne saacadaan la taagayn beledweyne baahisida siyaada waaye laakiin waxaa looga bixi karaa waxaasoo dhan bari ilaahay loogu bixi karaa ilaahay haddii xag ilaahay loo jeesto oo dadkii is-aaminaan ee dadkii is-caawiyaan wax badanaa la qabanaa laakiin dadkii beledweyne joog wax is-caawinaa ma lahan dariskaa daris kugu dhow haddaad dadtaharda tiraha derbigaana sidaan igiyay derbiga ugu soo durqaday luya haddana waxay u badan yihiin ba waddooyinkii aba la karlaa ayoo guri waaweyn leeyihiin oo guri fara badan leeyihiin ayaa waddadii ayaa booska lagu darsanaya markaa tiraha war booskan waddada kaliixi markaa tirahda wuxuu kuleeyahy max shaqa maa kuleeda anaa waddada degane marka dhibkaas ayaa ka jiro gaar ahaan beledweyne assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaani raxiim shirka ilaahay ana waafajiya amiin aniga magacayga waxaa la yidhahda axmed aalan barre waxaan nahay dhalinyaro dadka masaakiinta caawiyo sida dhabaha warkii nacayntiisa waxaa sheegay jimcaali mustafa ibrahim sida waddooyinka dhabaha masaajidyada intaas ayaan warka aan taa kuleynaa warka macaantiisa jimcaali hore u sheegay warbaro badan waxama sheegaayo wabilaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu